رئيس الوزراء ودن كيتو بي ابي احمد علي ايا قادة ايا تطبات كان اينو كوكودو جرنو تلابو سومالي لانكو اقون سنايو ايضا او مدحوين بيحنا او كاقيب قليو حفلات بلاران او لقو قابانا ايو مقالد عدي سببا اي حارونتا ودن كيتو بي قرشان ايا هاتن قابان قابد يسو سعوتو ايا يسوكو جراح صدح قضب وحنا اي تاني نقون ايسا ايد كستو او كسو هرچي دي مدح بناني دا سومالي لان تلابكا جهوري رساه والبحين tan iyo markii ay bishii koobaad koobdeedii madaxweyne biixii iyo raisul wasaare abi axmed wada galeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee khalkhalka diblomaasiyadeed ay ka qaadeen Soomaaliya iyo Djibouti oo wuxuu suldubeeyay sidii ay heshiiskaasi u soo afjari lahaayeen ayaa raisul wasaare abi axmed waxa uu waday talaabooyin istabajooga oo uu ku fulinayo shardigii ugu horeeyay ee ay Soomaaliland ku xudhay dawladda Itoobiya inay heshiiskan isafgarad la saxeexato kasiyo aha Itoobiya inay noqoto waddankii ugu horeeyay ee aqoonsada Soomaaliland intii ay la soo noqotay xurriyadeeda dalacsiinta qunsuliyadii Hargeysa iyo tii Addis Ababa ayaana ugu horeeyay talaabooyinka uu Abi Axmed ka bilaabay inuu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay ku xigtay in ciidamada militaryga iyo boolisku ay yeeshaan iskaashi caalami ah iyadoo taliyayaasha ciidamadu ay kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn oo haatan suurtagelintoodu ay socoto dhinaca militariga iskaashigiisa Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa uga dhignaa Hargeysa talaabo horumar leh oo ay qaaday maadaama oo wadamada geeska Afrika ugu awooda badan ay la saxeexatay iskaashi dhinaca militariga iskaashiga dhinaca booliska iyo ciidamada nabadgelyada ayaa isaguna muhiimad weyn lahaa kaasi oo u taliya dabagale dhawaan kula soo saxeexday dhigiisa magaalada Addis Ababa heshiiska shidaalka ayaa ku xigay oo ay Itoobiya kala soo digeyso Soomaaliland iyo inay u soo wareejiso marsada caalamiga ah ee berbera guud ahaanba badeecadihii ay kala soo tagi jirtay waddanka Djibouti ficilada iyo talaabooyin diblomaasiyadeed ayay Soomaaliya iyo Djibouti intaasii u wadeen si wadajir ah hase yeeshee may noqon kuwa midha dhala amase ay isku hortaagaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya Raisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhaqdhaqaaqyada ay Muqdisho waddo kaga jawaabayay aamusnaan iyo talaabooyin ficil ah oo uu Soomaaliland si rasmi ah ugu aqoonsanayo waddan madax bannaan. Tani ayaa ahayd isfahan diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Soomaaliland iyo raisul wasaaraha waddanka Itoobiya ka dhexeeyay. Marar badan ayaa la isku dayay sida ay la wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqeela ay heshay sheegayaan in la kala dhex galo diblomaasiyiinta Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya. hase yeeshee dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa guuldarro ku soo dhamaaday Abiy Axmed Cali ayaa haatan qaadaya talaabo ay saddex faa'iido oo waaweyn ugu jirto Soomaaliland taasi oo lagu qabanqaabinayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya xaflad weyn oo lagu shaacinayo aqoonsiga Soomaaliland waxana ka soo qayb galay madaxda waddankaasi ugu sarreysa oo uu hoggaaminayo raisul wasaaro iyo sidoo oo kale madaxweyne biixii oo la filayo inuu isaguna ka qayb geli doono xafladdaasi ballaaran xafladani ayaa saddex ujeedo leh waxana koow ka ah in raisul wasaare Abiy Axmed uu ku fuliyo qayb ka mid ah shuruudihii horyeelay oo ahaa inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland halka uu ujeedka labaadna yahay in lagu xuso 18 May oo ah maalintii ay Soomaaliland xurriyadeeda kala noqotay waddanka Soomaaliya 1919kii iyo ujeedada saddexaad oo ah inay heshiisyo kale oo dhinaca ganacsiga kala saxeexdaan Soomaaliland iyo Itoobiya saddexdan qorshe ee laga leeyahay xafladda ballaaran ee lagu qaban doono fagaareyaasha waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa Soomaaliland u sameynaya micne weyn iyo muhiimad ay in badan u soo xusul duubaysay inay gaadho 33 sanadood kadibna waxa ay u muuqataa inay heshay dawlad aqoonsata oo Afrikaana 26ka Juun oo ah maalintii ay Soomaaliland xurriyadda qaadatay 1916kii iyo 18ka May oo ah maalintii ay la soo noqotay xurriyadeedii ay Soomaaliya kula biirtay ayaa dawladda Itoobiya ay u qaybinaysaa talaabooyinkeeda diblomaasiyadeed ee ay ku aqoonsanayso sida ay la wareediyo hoose oo xuquuqaad iyo xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaad waxaana qabanqaabada iyo qorshayaasha socda ay haatan noqonayaan kuwa Soomaaliland faa'iido weyn ugu jirto xafladdan saddexda qodob ku hoos dhifaaqan tahay ee laga qabanqaabinayo magaalada Addis Ababa ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inay u waastaysan tahay oo la qaban doono 28ka bishan aynu ku guda jirno ee May wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.